kulan waxaan daawada meel walbo aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaal kale waaye filmis oo hadaan kale ku soo gudbiya muuqaalada ugu dambeeyay ee la xiriira arrimaha Bollywoodka. muuqaalkana maanta waxaan ku soo qaadanaynaa film soo saarayaasha ugu taajirsan Bollywoodka ee filimada soo saara. waana mid film soo saarayaal aad la yaabi doonto lacagta ay haystaan waxna lacagahaasi ay ka heleen filmo ay maalgeliyeen oo guulo gaaray hanti kale waalidoontooda ugu tageen oo ay haysteen kuwaas oo lacag kale ay ka heleen markii ay soo saare ka noqdeen filimada Bollywoodka. haddaba aan isla fiirino film soo saarayaasha ugu taajirsan Bollywoodka oo aan warbixin idan kaga diyaarinay. qofka koowaad waa Dileen Mehta. wuxuu sameeyay filmo guuleyso sida Golmaal iyo Dabang wuxuuna haystaa lacag 1 bilyan. qofka labaad ee muuqaalkan waa Suraj Parja. wuxuu ahaa caawiyaha Mahesh Bhatt laakiin filimkiisa ugu horeeyay uu director ka noqday wuxuu ahaa Maine Pyar Kiya Hai wuxuuna soo saaray ka noqday filmada Hum Aapke Hain Kaun iyo sidoo kale FIFA. soo saaraha saddexaadna waa Aamir Khan. wuxuu soo saaray filmada Bible Life iyo Tara Zameen Par iyo filmo kale wuxuuna haystaa 205 bilyan. soo saaraha afraad ee warbixintana waa Anil Ambani. shirkadiisa filmada maalgelisa waxaa la dhahaa Reliance Entertainment. wuxuu la shaqeeyay Steven Spielberg oo ah director caan ka ah Hollywoodka. qofka shanaad ee warbixintana waa Shah Rukh Khan. shirkadiisa waxaa la dhahaa Red Chillies Entertainment. wuxuu soo saaray filmada Jagta India iyo Ra'iis. shirkadan wuxuu haystaa lacag dhan 700 milyan. qofka lixaad ee warbixintana waa Ekta Kapoor. shirkadeeda waxaa la dhahaa Balaji Telefilms waxayna soo saartay ka ahayd filmada Dirty Picture iyo Urta Punjab waxayna gacanta ku haystaa lacag dhan 4.25 bilyan. qofka toddobaad ee warbixintan waa Karan Johar. magaca shirkadiisa waxaa la dhahaa Dharma Production. wuxuu soo saaray filmada kala ah Agnibaad iyo My Name is Khan wuxuuna haystaa 200 milyan. qofka ugu dambeeya ee warbixintan waa Ronnie Strowala. waa asaasaha UTV Group wuxuuna ku bilaabay shirkad filmada maalgelisa. inta ayaan ku soo xirina muuqaalkana maanta haddaad ka heshana la wadaag asxaabtaada.